Okay. And start ayaan eri okay markii uu isoo qabanaya connecting computer ee markii uu isoo dir codsi ayaan aqbalay okay ayaan leeyahay uu ii raadinaya markuu raadiyo uu soo qabanaya markii uu ka charge tracking markii uu computer ka wajeeda sidaas ayaan uga isticmaali karaa shaashada telefoonkayga computerka haddii ay igu yaraato shaashada telefoonkayga. Hello guys, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Aad baa idin salaam dhamaantiin. Ma daneynaysaa shaashada telefoonkaaga inaad weynaysato oo aad ku xirato kombiyuutarkaaga ama TV-ga telefoonkaaga shaashadiisa haddii ay yar tahay? Waxaad isticmaali kartaa kombiyuutar haddii aad haysatid, taasi oo aad la wadaagi kartid shaashadaada telefoonka kombiyuutarka adigoo aan isticmaalaynin wax fiilo ah ama wax aad isugu xiriirinaysid oo muuqdo. Taas micnaheedu waxay tahay waxaad isugu xiri kartaa qaab wireless ah ama fiilo la-aan ah ama wax muuqdo oo loo jeedo oo la isugu xiri karo aysan jirin. Okay, haddii aan u gudagalo casharka, kombiyuutarkaygu waa HP. Waxaad imaaneysaa sitinka, waxaa kasoo gelaysaa meesha ugu hooseyso oo notificationka ama fariinta ay kaaga soo dhacdo ayaad ku dhufanaysaa marka ugu horeyso. Markii aad hal mar click aad siisid, waxaa kuu soo baxaya optionadan faraha badan. Waxaad ku dhufanaysaa all setting markii aad ku dhufatid sidaan ayaa kuu soo baxayso setinkaagi, device-kii, phone-kii, kolay dabcan waad u jeedaysaa shada. Casharka haddii aad raacdina dabcan si sahlan ayaad ku sameyn kartaa. Okay, waxaan dooranayaa setting ayaan ku dhufanayaa. Marka setting aan doorto, waxaan imaanayaa qaybtan hoose ay ku qoran tahay projecting to this PC. Click ayaan leeyahay ama waan ku dhufanayaa. Waxaa isoo baxaya sidan. Optionka ugu horeeyo waxaan ka dhigayaa available everywhere ayaan ka dhigayaa. Midka labaad waxaan ka dhigayaa first time only. Haddirtaan first time only ayaan dooranaynaa, laakiin haddii aad rabtid every time a connection is requested, markasta oo connection laga codsado ama in la isku xiriiriyo la codsado way kuu aqbalaysaa. Ama haddii aad rabtid first time hal mar aad isku xirtid bas ah, sidaan oo kale ayaa dooranaysaa. Meeshaan hoosena neef ayaa ka dhigaysaa, buttonkan hoosena off ayaad siinaysaa. Okay, marka intaan aad ka dhigtid kombiyuutarka, haddirtaan wuxuu diyaar u yahay in telefoonkaaga shaashadiisa lagu xiro kombiyuutarka. Kombiyuutarka wuxuu diyaar u yahay in shaashada telefoonka lagu xiro. Okay, telefoonkayga ayaa marka shaashadiisa haddana aan idinla wadaagayaa. Shaashada telefoonka, marka telefoonka aan soo shido, waxaan sameynayaa marka ugu horeyso applicationka aan isugu xirayo ayaan soo dejisanayaa. Applicationka magaciisa waxaa la yiraahdaa screen mirroring. Dabcan anigu igu jira wakaasa markii aan ku dhufto open ayuu leeyahay applicationka. Markii aan saan usoo kiciyo, shuruudda lagaaga baahan yahay waxay tahay ama aad ku aragtid halkanba waxay noqonaysaa in telefoonkaaga iyo kombiyuutarkaaga ay hal wireless ay ku wada xiran yihiin ama hal internet aad isticmaalaysid. Haddii laba internet aad kale isticmaalaysid, dabcan ma isku xiri kartid. Laba internet inaad kale isticmaasho ayaa loo baahan yahay. Okay, steps-ka ujeeda, TV and mobile should be on the same Wi-Fi network. TV-ga waad ku xiri kartaa kombiyuutarkaaga ma ku xiri kartaa. Intaba markasta waxaa loo baahan inaad wireless-ka ay isku midka yihiin. Okay, start ayaan leh. Wuxuu ii soo qabanayaa laptop Pico SSVI. Waan ku dhufanayaa telefoonka. Shaashada kombiyuutarka waxaa uga jeedaa markiiba in codsi ii soo dhacay. Codsigaas ayaan leeyahay. Okay, waad ujeedaa markiiba shaashada telefoonka
ama markii uu ku xirmay waad u jeedaa. Okay, waxaan geynayaa meeshaan rabaan gelayaa wax walba aan daawanayo mise wax kasta oo aan dhegaysanayo sidaas ayay iigu soo muuqanayaan. Rashada haddii aan rabo inaan weyneeyo rateed ayaan leeyahay waan weyneynayaa. Haddii aan rabo inaan Facebook galo wax walbo telefoonkayga aan ka isticmaalayo waxaan ka dhex arkayaa ama shaashada ayda weyn aan ka daawan karaa telefoonkayga kombiyuutarkayga dabcan. Okay, casharka intaasuu ku egyahay. Muuqaalka haddii aad si fiican u raacdid stepska aan marayo waad samayn kartaa. Haddii wax ugu adkaadaan fariinta hoose igu soo dhigaysaa. Haddii aan arko codsigaaga waan kaa caawin doonaa insha allah. Haddii muuqaalkan uu ku qanciyay ama aad ka faa'iiday fadlan inaad like garayso isku day, inaad subscribe aad aadid channelka, commentigana aad noogu reebtid wixii fikira oo aad haysid. Aad baa u mahadsantiin dhammaantiin. Muuqaalka intaas uu ku kooban yahay. Wabillaahi tawfiiq wasalaam.